boqolaal qof ayaa magaalada Hargeysa isku soo baxay, gaar ahaan hoygu magaalada Hargeysa ka degan yahay madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Intaa ka bacdina madaxweynaha la doortay ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanu fariin u diray shacabka reer Soomaaliland isagoo tilmaamay in guud ahaanba ay guuleysteen shacabka reer Soomaaliland iyo xisbiyadii kala duwanaa ee tartanka galay. Isagoo fariintan dirayna wuxuu yidhi: maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhiga ee Soomaaliland. Soomaaliland maanta tallaabo horumar ayay qaaday dhinaca siyaasadda nabadgelyada. Soomaaliland oo dhan maanta waxay ku guuleystay hawl culus oo aanay dalalka la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaale badan badankoodu aanay gaarin. Taana awood aanu leenahay horta xidhaar raay kuma ilaan gaarin, Ilaahay mahadiyo ku gaaray kaalmada Ilaahay. Cid kaloo inooga abaal sheegi kartaana ma jirto. Galada Ilaahayna siiyey kolka koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa shacabiga Soomaaliland meel ay joogaanba. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi kulmiye iyo wadan iyo oo dhammaan taageerayaashooda iyo madaxdooduba si laxa jeclo leh, wadaninimo leh, nabadgelyo leh, mustaqbal dhowrid leh ay u tartameen oo ay howlgaleen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo culays weyn ku dhacay iyaga iyo shaqaalahoodaba, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Hawl aan qiyaas karin baa ku dhacay iyo bare shaqo ah, iyagana aad iyo aad baynu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Soomaaliland oo runtii inoo suurtageliyey dal jira, xuduudiisa daafaca, gudihiisa kala nabad gala, tartanka intaa lee galana iyaga oo naftooda horeyaala, oo xaasaskoodii carruurtooda aan danayn ee ta qaranka ka horreysiya, iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa saaxiibada Soomaaliland ee caalamiga ah, ee dowlada leh, ee leh haddii la ururo leh, dhammaantood taageerada ay nasiiyeen, ee aqoon leh, ee waana leh, ee dhaqaale lehna waynu ugu mahadnaqaynaa. Ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqaynaa baaxda warbaahinta Soomaaliland saxaafadda oo intii oraal socday iyo intii ka dambeysayba mar walba dhinaca qarannimada iyo danta guud ka ilaalinayay oo la hawlgala shacbiga warar sugan iyo qarannimo ilaalinayayna waa mahadnaqayna. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa labada xisbi ee Ucod iyo Wadan oo laba xisbi oo muddo kara madaxdooda iyo taageerayaashooda ay yihiin. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii isoo sharaxay gudihiisa ila hawlgalay guusha raciyey. Maanta waxaan leeyahay xisbi gaari ma guuleysan, saddexda xisbi bay guuleysteen, Soomaaliland baa guuleystay. Maanta ma nihin annaga iyo idinka, waxaynu nahay innaga oo Soomaaliland. Wax kastoo Soomaaliland ka tirsato qardoo fog baraad buu yimaada, qoyskaas khilaafa, aabe iyo inan, hooye iyo inan, laba baa cimshir wada leh. Xisbiyada danta intaa laga qaran ka hadlayo waxaan xaqiiqsanahay xisbi walba iyo hogaamiyaashooda Faysal iyo murashax ku-xigeenkiisa iyo Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisaba inay u tartamayeen Soomaaliland sidan ay tahay ka wanaagsanaa. Waxaa qura wadana ahayd in waliba war anaa hawshaas aan hayaa tayda hore loogu maraya walaaltinimada dalisba lagu tartamayo xumaan iyo xisb ummadda kala culaysiyo midna uma inaan gelin. Saxaafaduna saasi dhexraa ku tahay. Maantana tii baynu haynaa waa qasab. Kubadda yarad aragteen haddii qola laga badiyo qola laga badiyo waa yara qabuuyootaa. Waa binaadmu waa waxay nagu abuuray. Haddii xisb waxba diidan yahay waa doonaynaa walaaltinimadiisa. Soomaaliland laantood hore u mari mayso. Haddaynu kala siisona cadowgeena badanaya walaalkeen kii wax tirsanayaba baaq nabadeed gacan walaaltinimo iyo waxaynu seer u dhamaysan jirnaa aan dhamaysano ayaynu u baaqaynaa oo ugu diyaar garoobaynaa. Waxaan ku soo koobayaa Soomaaliland maanta intay wada leedahay ee heshiiska ku tahay ayaa ka badan wax isku seegi karta. Soomaaliland waxay leedahay cadow qura oo dhammaanteen inala wada cadowga. Soomaaliland waxay horumari kartaa markaynu si madaxbannaan aniga oo maanta ummaddu karaabaysay oo codku badaa siisay maaha inaan kaliya guuleystay, waxay ila guuleystay murashaxii wadani iyo kii u cidba. Labadaba waxaan ka codsanayaa si karaamo leh oo wadaninimo ah inaanu isugu mahadno, dalka uu maamulo, qadarintooda iyo miisaankooda la siiyo. Waxaan ku soo koobayaa oo ugu dambeysiinayaa dalkeenna horumarkiisa iyo waxay noo balanaa midnimadiisa dhexdeena kubadda wada ciyaaro.
garoonka markana ka baxna walaal badana wada ciyaar meel tahay nin kasto wax tirsanaya uru kasto wax tirsanaya qof koox xisbi waxay tirsanayaan waxaan diyaar u ahay inaan la dhameeyo walaaltinimo la yidhaahdo maratay dee gacan qabow oo walaaltinimo u fidiyo isdhegaysano waxa leexay garab yeeshaan la siiyo weliba wixii culaysa anigu aan qaado waayo anaa lay kareemaya anaa laygu leeyahay inaan wixii haddii cid gu tirsanaya inaan aniga lagu tirsado iyo xisbiga wlbiya ahaana saasaan diyaar unahay ugu dambeynta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriya soomaaliya xukuumaddiisa oo maanta halka aynu joogna ina soo gaarsiiyey nabadgelyo iyo culayska intaa laygay qaadeen waxaan qodobkayga ugu dambeeya waxaanu tacsi u diraynaa dadkii inagaga dhintay mudaaharaadyadii waagii dhaweyto oo runtii nasibdarra ahayd inay cidu inagaga dhimato kuwii dhaawacmana ilaahay caafimaad degdegaa siiyo waxaanu ku ducaysanaa somaaliland oo mida horumarka cadowgeenna oo farxin cadowgeenna oo jaba soomaaliland oo guulaysta oo soo nabaadno. Intaa ka bacdina warbaahinta ayaa wax ka weydiisay madaxweynaha cusub ee la doortay siduu xallin doono tabashada ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka wadani, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi: maanta soomaaliland baad guulaysatay, waanu kala tiro badanaba dabciihii la tirtirin baa la kala batay xisbiga wuxuuleeya ixtiraamkiisii iyo hogaamintiisi dalka, waana hogaanka dalka siyaasadu ka mid yahay. La-aantiina haddaan la wadashina soomaaliland wax weyn baa ka xumaanaya. Marka anay mas-uuliyadeed tahay imika inaan iyaga oo horta aniga wax kama tirsanaya, kulmiina wax kama tirsanayaan, waxay wax ka tirsanayaan ay wax ka sheeganayaan waa jadkii qoladii xukumaysa. Waxaasina waxa ay garab yeeshaan waa la dhegaysan, diyaarra waynu u nahay. Wax isku seega maanta codna ma nihira, in badan baynu soo marnay, horeyn u soo marnay. Ninkuna markuu walaalkaa cadhoonayo inuu kaa maqnaado iyo inuu duulduul keeno waay cadhowa shaydaaniya. Marka adugu markaad cadhoonaysa waxbaa kaa duulduul. Haddii wax tirsanaya cadhoodeen walaaladii ma tegayaan, waan isticmaalayna. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.